Seefta adduunka ugu qaalisan ayaa lagu kala iibsaday 17 milyan oo dollarka Mareykanka. Seefti Tiibu Sultan ayaa ahayd mid ka mid ah seefihii ugu qaalisanaa ee abid la iibiyo. Tiibu Sultan wuxuu ahaa taliyihii boqortooyada Mysore ee Koonfurta Hindiya dhammaadkii qarnigii 18aad. Seeftu waa mid farshaxan taariikhi ah oo muhiim ah sababtoo ah xiriirka ay la leedahay Tiibu Sultan oo caan ku ahaa iska caabinta gumaystihii Ingiriiska. Seefta waxaa xaraash ahaan ku iibiyey Christie sanadkii 2018, waxaana la kala siistay adduun lacageed oo dhan 17 milyan iyo 300 oo kun oo dollarka Mareykanka, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah seefihii ugu qaalisnaa abid lagu kala iibiyo lacag intaas leeg. Qiimahan sare waxaa loo aaneynayaa muhiimaddiisa taariikheed iyo dalabka sare ee ay ku doonayeen kuwa jecel taariikhda Hindiya ee dhanka dagaalada iyo militariga. Tiibu Sultan wuxuu ahaa Sultan Muslim ah oo maamuli jiray boqortooyadii Mysore, wuxuuna dhashay sanadii 1711, waxaana loo yaqaanay shabeelkii reer Mysore. Tiibu Sultan boqortooyadiisu waxay soo bandhigeen halaabuur dagaal oo ay ku jiraan adeegsiga gantaaladu. Waxa uu dhintay 1799 intii lagu jiray dagaalkii afraad ee Angolo Mysore oo uu kula dagaalamayay boqortooyadii Ingiriiska. Dhimashadiisa kadib, boqortooyadii Mysore waxay hoos tagtay xukunkii Ingiriiska. Tiibu Sultan ayaa weli saameyn ku leh taariikhda waddankaasi Hindiya. Daawade, adigu ma ku iibsan lahayd seef adduun lacageen oo gaaraya 17 milyan? Weligaasaba maqashay qiimaha intaa la eg ee lagu kala iibsaday seeftan?